oti wanaagsan daawade halkan waa s l somali t v qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada daraawiishta koonfur galbeed oo dagaal qaraar ku qaaday ciidamo deegaan ah oo ku sugnaa deegaankai yaqbiri weyne khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi woy hoggaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed faahfaahin dheeraada ayaa inankaga hayaa khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay sidoo kale

iyadoo hubka culus ay ku garaacayaan deegaanno hoos taga magaaladaani faahfaahin ayaa idinkaga hayaa qodobbada kale ee soomaalida ka baxsan ee wararkeenna aad ku dhaaban doontaan waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka caanka ah ee kristiaano ronaldo oo jibiyey rekoorka dadka ugu dhaqsyaha badan ee shabakadda yuutubka isagoo sagaashan daqiiqo ku gaaray hal milyan si weyn ayaa baraha bulshada looga hadal hayaa dhacdada naadirka ah ee u abuuray ciyaaryahanka caanka ah qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta ku daaban doontaan waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay laba iyo labaatanka bisha sideedaad ee agosto sannadka labaatan afar iy labaatanhadiyay tahay markii gu horeeyay aad soo booqatay janalkeenna waxaan kaa codsanayaa inaad hikumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno maasinidiin dhammaantiin aan ku bilaabo deegaanka yaaqbiri weyne oo hoos taga degmada walloweyn saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo ku bilowday hubka culus kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka oo ku sugnaa yaaqbiri weyne dagaal culus oo ku bilowday hubka nuuca culus ayaa ka socda deegaanka yaaqberiweyne ee hoostaga degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka koonfur galbeed gaar ahaan kuwa daraawiishta maamulkaasi ay weerar ku qaadeen ciidamo deegaan ah oo ku sugnaa bannaanka deegaanka yaaqbiriweyne ee gobolkaasi inta ilaay hadda khasaaraha rasmiga aan heenno hal askari oo ciidamada deegaanka ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed sidoo kale xogta aan helnay waxaan ku ogaanay in ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ee dagaalka qaraar ku qaaday deegaanka yaaqbiri weyne waxaa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed taliyaha daraawiishta iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose dagaalka ilaa weli uu socdaa khasaaro kala duwan ayaa lasoo warinaya oo dhinacyada gaaray dadka deegaanka waxay soo wariyeen inay maqleen dhawaqa daryanka hub culus oo ay dhinacyadu ay isweedaersadeen dagaalka oo saakay waa berigii hore ka dhacay deegaanka yaqbiri weyne wuxuu kusii fiday deegaan kale oo lagu magacaabo kabahirig wuxuuna hoostayaa deegaankaasii isla degmada waloweyn ee gobolka shabeellaha hoose xubno maamulka koonfur galbeed ka tirsan oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in <imitation> ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay weerareen maleeshiyaad ku sugnaa deegaankaasi oo isbaaro kol hore lagu eedeeyey kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaato xoog leh ku hayay dadka shacabka ah laakiin xogta intaasi ka madax bannaan waxaan ku ogaanay in dagaalka hadda uu u dhaxeeyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta koonfur galbeed iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka oo ku sugnaa deyaanka yaaqberi weyne ee hoostaga degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose horey wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed waxa uu sheegay in deegaanada hoostaga degmada walloweyn ay yaallaan isbaarooyin ay dhigteen ciidamo maleeshiyaada islamarkaana <mallari> <mallari> maamulka uusan udul qaadan karin oo la weerarayo weerar dhacana waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay sidoo kale xildhibaan daahir amijesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay deegaanka yakbiriweyn waxauu sheegay in ciidamo deegaana halkaasi ay u degan yihiin maamulka koonfur galbeedna weerar u muuqdo mid qabiil uu ku soo qaaday wixii ka dhashana mas-uuliyadaasi wuxuu sheegay inuu qaadanayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed dagaalka weli wuu socdaa muusan joogsan dhinacyadana waxaa la warinayaa in gurmedyo xoog leh ay helayaan iyadoo laga cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii bato wixii wararae kasoo korno dagaalka culus ee yaaqbirweyne ka socda wararkeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan markaana haddii aan aadno kooxda al-shabaab weli waxay ku rafanaysaa in ay soo gaarto gudaha magaalada muqdisho si uu geysato weeraro ay ku xasuuqeyso dadka shacabka iyadoo ciidamada amnigana ay ka hortegayaan dhagarada ay kooxda soo maleegeyso waxaana looga <laughs> hortegayaa banaanada magaalada muqdisho taa oo ka dhigan in kooxda al-shabaab qorshaheedii ahaa soo gelidda magaalada muqdisho ay ku adkaatay marba haddii ciidanka amniga banaanada magaalada muqdishe al-shabaab ay kula dagaalamayaanna taasi waxay ka dhigan tahay in shaqo fiican oo dhinaca amniga ah ay qabteen hayadaha ammaanka xalay deeyaanka ceelasha biyaha dadka ku nool dhowr mar waxay maqleen daryanka hub culus oo loo maleynayo hoobiyaal kooxda al-shabaab ay ku garaaceysay xarumihii ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen si gaar ah xaruntii shalay ay kooxda al-shabaab gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerartay waxaa la wariyey inuu ku dhacay tiro hoobiyaala oo ay kooxda ku weerartay inkastoo khasaaro askarta dowlada soo gaaray aan lasoo warin wixii intaasi ka dambeeyey markii hoobiyaasha al-shabaab ay soo tuureen ciidanka hay-ada nabadsogida iyo sirdoonka qaranka kuwa booliiska gaarka ah haramcad iyo sidoo kale ciidanka bolis militaaro oo maalmihii lasoo dhaafay amniga muqdisho wax badan ka qabtay ayaa u ruqaansaday meelo badan oo ay ku tuhmayeen in xubnaha shabaabka ah ay kasoo tuurayeen qoroga hoobiyaha loo yaqaano ciidamada waxay isku fidiyeen dhul keymaa oo ku teysan aagga deegaanka ceelasha biyaha iyadoo howlgallo <muchos> ay ka sameeyeen halkaasi u suuro gashay in xubno shabaab ah ay ku dilaan ceelasha biyaha dhowaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa al-shabaab ayaa sidaan oo kale ku dagaalamay iyadoo khasaaraha ciidanka dowlada soo gaaray uu yaraa ciidanka ayaana toogtay xubnihii shabaabka ahaa ee weerar kusoo qaaday deegaanka sguuddeegaanada hoostagaduleedka magaalada muqdisho ciidamo xoog leh ayay dowladdu geysay waayihii lasoo dhaafana waxaa ka socday howlgallo culus oo amniga magaalada muqdisho lagu xaqiijinayo howlgalkaasina waxaa hogaaminayey hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka taa oo hirgelisay in qorshihii qaran ee madaxweyne xasan sheekh lagu shaqeeyo ciidamada intay howlgalladu ay wadeen deegaano hoostaga celasha biyaha guryo ay xubno shabaab ah ay iska jiifeen ayay gacanta kusoo dhigeen kuwaa oo lagu eedeeyay inay qeyb ka ahaayeen anba ahaayeen horjoogayaal ugu sarreeyay kooxda al-shabaab wixii waerara ay kasoo kordha iyo sida dowladda soomaaliya ee kaga hadasho weeraradiis igxigay ee ka dhacay ceelasha biyaha wararkeena soo aadan ayaad sidoo kale ku daawan doontaan markaana haddii aan aadanoo qodobka ku aadan xalka laga gaaray cabashadii ay qabeen ganacsatada soomaaliyeed golaha wasiirada soomaaliya xalay muqdisho ayay ku yeesheen kulan ka mid ah kulamadooda caadiga balse waktigiisa laga soo hormariyey maadaama maanta oo khamiisa loo madlanaa in shirka golaha wasiirada uu dhaco ujeedada ugu weyn ee looga soo hormariyey in maanta uu dhaco shirka golaha wasiirada isla markaana xalay ay u qabteen xubnaha golaha wasiirada ayaa ah in maanta re-is wasaare xamse cabdi barre uu u dabaaldegayo laba sano uu xafiiska uu joogo islamarkaana ra-iwasaare uu ka yahay soomaaliya tan iyo markii uu magacaabay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud go-aanadii ugu muhiimsanaa ee ganacsatada soomaaliyeed ee ku qanceen oo ay dowladda soomaaliya ay soo saartay gaar ahaan xubnaha gulaha wasiirada ayaan idiin akrin doonaa qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa qeyb ka ah in xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ay dejiso qorshaha lagu fuudeynayo adeegyada laga bixinayo dekedda muqdisho dhammaan shirkadaha dalaaleyda furdooyinka iyo wakiilada maraakiibta ah waxaa ka mamnuuc ah in ay ku dalacaan ganacsatada lacago foodeen ah oo lagu bixinayo si sharci daro ah qodobka kale ugu muhiimsan ee xubnaha golaha wasiirada soo saare waxaa qeyb ka ah waxaa la joojiyey lacagihii laga qaadayay gaadiidka xamuulka qaada ee ka baxaya baraha kontarolada magaalada muqdisho sida afgooye iyo sidoo kale balcad waxaa la yareeyey khidmada kaarka ogolaanshaha gaadiidka dekeda waxaana laga dhigay afartan dolar oo keliya iyadoo meesha laga saaray kaadista lacag dhan boqol iyo toban dollar sidoo kale waxaa meesha laga saaray qarash kasta oo ku bixi jiray howlaha loogu yeero kontineer jibinta cid kasta oo ku lug yeelatana kaadista khidmadaasi la mamnuucay waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan sida xubnaha golaha wasiirada ay soo saareen wasaaradda ganacsiga waxaa la faray inay u kuurgasho iyo wadatashi kasoo sameyso cabashooyinka iyo khilaafka udhexeeya ganacsatada isla markaana soo jeedin ay keento golaha wasiirada hortooda sidoo kale golaha wasiirada waxay fareen wasaarada gaadiidka iyo duulista hawada inay keento qorsho lagu xalinayo cabashooyinka ka jira gaadiidka xamuulka ka qaada dekeda muqdisho isla markaana soo jeedin ay wasaaradaasi ay keento shirka golaha wasiirada ee soo aadan shirkii deg dega ahaa ee golaha wasiirada xalay ay yeesheen isla markaana waktigiisa laga soo hormariyey guud ahaan akhyaarey wararkeenii aad kala socoteen s l somaali t v qodobkaasi ayaa u dambeeyey ee nabadgelyo